السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هانتي من ملك الصندوق داوانا زان هالكني وهم دودو. أنا وروحاني عبد الرحمن وحرجينا عافان قبت ملك استا واديك داوانا يسو. هدي أنا لتشوف تواد ما حسنت برنامج كنا شهر قريه. لو ذاك صاحب ذا يصومالي بهدي أن نقول عصب تهينا كنا كسبسكرايب نصر وددي بقولكم بينصار نوحير بينود مغودين يعردين وحيرون سدا إنه تخان تخية. هذا برد فيسبوك يقدر داوانا يسنا فلو نصوده سياينو برنامج ده وعيقلينته صومالي ده لسيدة قرادك أينو سكمدو أهانو وهاقاق وعشر كيني تحانا يكوسا بسنة دقن كيني سويالك إحار عيسى ودوان هيئة يونسكو أيو قانصة النظام عالمي oo dunida iyo dadkaba lagu maamuli karayo ma isleedahay Soomaali baa waxay leedahay nidaam dunidu aqoonsatay ma isleedahay intaas Soomaalina nidaam la'aan bay u dhimanaysaa su'aasha Swedish waxa weeyaan haddii nidaam leedahay Soomaalidu dunidu aqoonsatay ma ku dhaqanto waa mid aynu doonayno daayirta Soomaaliyeed inaynu dareensiino ina keen وهاجاج قيبت الله بيتمناد waxaynu ku qaadani doonaa dagalayda gudida u taala hadda waxaynu joognaa maxkamadii intaanan kiis bal la qaadin horta gudida xeerka qabanaysa shuruudaha laga rabo maxay tahay markaas aad ogaan doontaa bal xeerkani sida uu yahay gudida xeerka qabata gudida xeerka qabta يعني جودي ده حركة قبطة وحال جوضة جودي وحكمتا حركة هيسا لوجر ديبتو قلب ككوبات جوديجو وين يبهو ككوبان تهاي أما بهو ككوبناتو بهو ككوبناتو محل جوضة بهو مركز دويتين 10 كأني هوري شالي تولين كسوق هذا نبهو يعني وإني ككوبان تاي لبي يتوبانكي بهود عيسوها وإني ككوبان تاي بحير كوتا الله لكن بركي نسي عالمي أكاد إنه محاوي وإن لودن يهي بلغا وضاها قدي ده وإن لغا قدي ده وحال لغا إيجي بينالي قولدي داهيسي شريعة إسلامك موافق سنة ماضي بينالي أيا لقي يا بلي بينالي قف كدو بينالي يا هيبة جودي ده مجليو كدو بيما شيقبا جودي ده اسم مجليو تبينالنا إسلامكم ماشو جي ودكته حير كنا ماشي فوق بوجي عد آمين يسي عد قرب لي من يسيبه يعيد حاجة ودرسنا سمينا بملها وهجاك جودي ده وحاكلو لقي إيجي نمبوس قاطع oo hadii uu gubbo cun yahay waa casho waa ninka laaluushka cuna way hadii laaluush qaato oo nin laaluushka cuna haduu yahay lama aaminayo loomana dhiibanayo eeg hadda cid aaminaysa iyo cid wax u dhiibanaysa midna ma laha halkan maxaa marka ku ogaanaysaa nidaamkeenu sida uu corruptionka iyo musuqmaasuqa ula dagaalamayo Soomaalina halka maxaa dhigay مسوماس سومالي ومهرات دي كبيضاس حلو رأيا لينا أركي إنه نسكلنا وهجاج جودي ده وقضب كأفراد وحال لقى إيجي الدب محل لقى وضع الدب كوحويان وتيل أي هاي وحن نحن نحكم ظواهر وحن مغضى أيان حكمينا إلهي سبحانه وتعالى لنا سرائر تقرصون بين حلصيين وتوكلينا وهاتي هاي قف كده أفكيس وحقويو عذاب بكو قوستي مركتان محال لغا رابا قفك إلدبكو ومدك إحدا منك إحدا وي إلدبكو يعني كرتكو توسية كو الرما حقوك الله صوغة كوسي شاقا كديار قروكو يرادا إلدب لغير هذا gudida waxaa laga eegi inay wax cunayso marka ay garta qaadayso waa qodobka shanaad adoo wax cunaya garba ma qaadi kartid waxaa laga rabaa markaas
inaad u soo jeeda garta oodan cunto ku mashquulsanayno dee aadan wax raamsanaynin oo qof sii jeeda wax cunayaadan ahayn oo hadalkoosa ku hoos marin qaybta lixaad waxaa u yaalla oo kale kol waa hurdo kolla waa hadal kolla waa hunguri waka shaqadooduba inay hurdaan oo maskaxdoodu nasato waa loo baahan yahay inay hadlaan oo garta u fadhiyaanna waa loo baahan yahay inay wax cunaanna xilligeeda ayaa loo baahan yahay laakiin saddexdaa iskuma darayaan waxaa u taalla maahmaahadii ahayd ama waxaa taa u maahmaaha ah guddi raamsanaysa gar ma goyso guddi raamsanaysa gar ma goyso goys la qaaday geel la qaaday ka daran murtidaabaa markhaati ah waa hagaag qodobka toddobaad guddidu wixii tegay alle bay uga hadhay hadduu tegayba alla subxaana wa tacaala bay u daynaysaa ayaa wax tegay tiigsimaad ma leh baa la odhanayaa wixii soo socda alle bay ka sugi wax soo aadanna allaa og baa la yidhi wixii joogana way ka talin waxa taagan bay ka talinayaan ee marka iyadaa hor yaalla waxa soo socdana ilaahay baa laga sugi siduu noqdo oo waa cilmi lghayb wixii lasoo dhaafayna wax tegay tiigsimaad male qodobka sideedaad guddida waxaa laga eegi firdhiye oo waa haddii uu qaswadeen yahay innaga soomaali halka maxay dhigay qaswadeen baan dhigay qaswadeen dad waxaaba jiraba dowladda iyo baarlamaanada iyo u gala iyo garaha iyo ummadaha iyo odaytinimada u galaba inay wax qasaan that's why baynu colaada iyo ragaadka uga bixi weynay qaswadeenba hadduu yahay waa laga saarayaa qodobka sagaalaad waxaa kaloo ka mamnuuca guddida sirbixiyaha oo go-aanka hortii wax sheegsheega haddii lagu helana 12 halaad ganaaxa laga qaadaya guddidu markay ay gar qaadayso sir bay isku ogtahay maamulka laftiisu markuu wax wado waa hawxiisu waa u sir wasaas darteed waxaa la yidhahdaa umulisiyi nin reer weyn basay wax u ogyihiin waxuma sheegaan waa mahmaah Soomaaliyeed qodobka tobnaad guddida waxaa laga eegi guddidu waxay eegi iilka oo waa godka nin walba la gelin doono ilaahay buu ka baqayaa qof bili aadana oo kale ma eegayeen naftiisa iyo iilkiisa waa cabsoonayaa xabaasha miyaad ila geli ma dhinaca la ii kaa dhigi ma aboorkaad iga celin ma ciqaabtaad iga celin ma ilaahay baad garwadaan iga noqon maya markani qofna dhinaciisa ma siisanayo qodobka 11aad guddida waxaa kaliya eegi allah magaciisa iyagoon cid kale ka baqaynin gari allay taqaanaa ee nin ma taqaan waa tii la yidhi ilaahay bay ka baqayaan 11 qodob ayaa u gaara guddida xeerka qabta guddida lafteeda sidaas baa loo yidhi xeer waa xakame guddida lafteeda xeerka wuu qabtaayo waa tii la yidhi xeerku waa xakame waa tii la yidhi xeerka lama xeer waa jeerin oo dee lamana boodi karo waa tii la yidhi xeer isagaa kaa sarreeya lagama sarreeyo ama si mahmaa u eg bay ahayd macnaha taasi waa tii englishka ahayd xeerku isagaa sarreeya lagama sarreeyo laakiin teeni soomaaliga ahayd macnaha aduna saasinbuu u dhowaa waxaa kale oo jirta geedaha garta lagu qaadayo in ay u yaqiiniin duddo iyo darif labadaas ay kala baxaan gar marka la qaadayo meel kasta laguma qaado laba meel nidaam horta gartu iyo imanaysaa labada meel imanaysa waxa weeyaan waa duddo iyo darif duddadu waa maxay waa dhulka bartamaha ciisaha ah ama bartamaha deegaanka ama bartamaha dadka ah darifna de waa darifka waa darifta waa geeska waa koonaha oo waxa weeyaan waa dhulka cidhifyada ah guddi kasta waa inay fadhiisato oo ay garta ku qaada meel duddo ah iyadoo xeerinaysa dhagalaydii ahayd guddi faadhiyoomaysi hadal kama fiirsato guddi faadhiyoomaysi hadal kama fiirsato yani haddii koonaha la goolida ma la soo duulayaa ma cabsi baa jirta ma reeraha ma dariska ummadaha xagga inaga ee kale inaga ahayn baa lagu soo duulaya walwal kalaa jira ammaankaagu ma sugno tan marka maxaan ka qaadan karaa
waxaan ka qaadan karnaa caasimadda iyo maartay maxkamadaha dee meel ku habboon baa la geeyaa caasimadda ma caasimadda meel ku habboon baa la geeyaa tani marka waatan waxa lagu leeyahay marka waa caasimaddii bay ka dhigan tahay dadka ilaahu dawlad buu ahaa ma caasimaddii weeye marka caasimadda meeshii la dhigi lahaa baa laga hadlayaa inkastoo caasimad guurguurta tahay haddana waa inay bartamaha ku jirta baa lagu yidhi meel labaad baa jirta oo aan garta la fadhiisanin oo waa meel aan biyo lahayn waa tii la yidhi rug aan biyo lahayn reer laguma furo meeshu day oomano tahayna garta lama geeyo lama fadhiisto guddida ma fadhiisato goob saddexaad baa jirta oo garta aan lagu qaadin oo waa aqal hoostii oo waxaa la yidhi wuxuu qarsadu qabaa inaad guri la gasho lama ogola waa inaad geedkaa bannaan xalaal iftiin baa la qashaa koosaar garo waa loo wada joogo waa maamaayo soomaaliyeed bannaanka ya waa in lagaa helo iyada oo miyiga la jooga haddii gar loo fadhiisto guri ama aqal dhexdiisa wax kasta wax ka soo qaad male oo xitaa haddii go-aano la gaadho ciisuhu ma aqoonsano haddii garta la qaado oo darif lagu qaado haddii garta la qaado oo meelaan biyo lahayn lagu qaado haddii garta la qaado oo aqal hoosti lagu qaado gartaas way jaban tahay laakiin aqal hoosti haddii lagu qaado waxa la qariyo iyadu waa mamnuuc labada kale laakiin waa duruuf loo xeradayay oo la isku waafaqsan yahay waa hagaag guddidu marka qof ama qolo ku soo dacwooto waxay odhan sidan soo socota eeg hadda 8 odhaahood oo isdaba taala baa la odhanayaa aan fadhiisanno ya hadalla sare joog kuma baxo geela soogsoog kuma rimo ya aan fadhiisanno waxay ka dhigan tahay sare joog gar laguma qaado ee aan fadhiisanno aan maqallo waxay ka dhigan tahay waxay ka dhigan tahay arrinku marka horeysa dhagahayga ha ku soo dhaco yani waa gar baa lagu dhibtay somaa dhagayso waa si shareecada islaamka ahaydii waa inaad mudiciga dhagaysato aan eegno waxay ka dhigan tahay mar haddaan maqalay aan hoos u gallo aan fahanno aan u dhug yeelanno aan dhagaysanno waxay ka dhigan tahay aan dhagaha u raaricinno maragga yani markhaatiga iyo maragga iyo celceliska iyo odhaahda waa in dhagaha loo raariciyo aan isweydiinno waxay ka dhigan tahay nin waliba malihiisa ha ka dhiibto ra'yiga ha ka dhiibo aan ka fiirsanno waxay ka dhigan tahay aad iyo aad aan u lafaguro aan guddoonno waxay ka dhigan tahay intaas oo dhan markaan soo indhaindhaynay aan isla aqbalno in arrintu noocaa tahay ciladu noocaa tahay xeerar kusoo aroray noocaa yihiin intaasoo dhegelay ka dhex muuqato isla qaadano aan goyno waxay ka dhigan tahay go-aan wada jir ah aan ka gaadhno guddi kasta oo gar qaadaysa waxaa uu xeer ah in ay isxasuusiso erayadan soo socda oo ku saabsan dadka garta qaadaya iyo kuwa loo qaadaya waxayna yihiin nin wuu faraa ninna wuu fasaxaa nin wuu furaa ninna wuu falanqeeyaa waa hagaag nin wuu faraa faritaanku dee waa amarkii oo waa kii wax dhiibanayay ninna wuu fasaxaa oo waa garta odayaasheedii nin wuu furaa oo waa bilowga garta marka la galo nin wuu falanqeeyaa oo waa marka arrintii discussion lagu sameynayo ama la celcelinayo ya nin wuu gooyaa ninna wuu guddoomiyaa nin go-aankuu ridaa ninna waa guddoonshaha nin way u go'daa ninna way ka go'daa gari laba nin kama wada qosliso arrintaa waxaa geli alle iyo nebi nin yaqaana waa niman beenala ahayn ama buus cunin wuxuuna ku geli siriya caad la-aan aqal hoostii lama fadhiisanaya ee bannaanka ayuu ku gelayaa
dhagaqabaa dhagaysan nin dhagala dee cidina wax u dhiiban mayso indhaqabaa eegi nin indhalaana markhaati dee maaragtay wax uu arag xagga aragga lama weydiinayo marag iyo markhaataa la qaadi waa muddac iyo muddac calayhi dhaartii ama markhaatigii marag iyo iimaan baa qaadi qof macnaha maaragtay dee loo qaateena oo ku habboon baa qaadaya taakiya taakin yani waa loo kuurgelayaa weye taakadu yani si dhow baa loola soconayaa xusuliya xusulin si babac iyo sidii ka ballaadhanba waa loola socontana waa cabirkii taakada waa taakadii iyo suxulkii wey gudbiyaa gudbin dheerariyaa dheerarin maaroodiyaa maaroodin dhammeeyaa dhammayn ma eexdaa ilaalin ku degdeg iyo dib u dhac buu ka ilaalin nin eexanayo nin aqoon xun baa laga saari beenaale iyo nin boos qaataa laga saari sabab ku jirto iyo sanbab ku jirtaa laga saari sabab iyo sanbab ku jirta labadaba waa laga saaraya wixii iil ku jira allaa looga hadhi wixii qarsoon ilaahay baa looga hadhayaa wixii ifka joogan odaygaa ka talin waa tii lalahaa maartay waxa joogaa laga talin irbad caara dheer baa lagu baadhi si dhow baa loola soconayaa guddidii maxkamadda shuruudaheedii iyo shaqadeedii iyo qaabkeedii waka intaa markaad guddida ku ogaato ayuunbaad gartaadii la qaadayaa ayuunbaa gartaadii lagu soconayaa qaybtanina waa qaybtii 12aad sidaad ula socotana dee waxaynu doonaynaa inaynu baranno xeerkeenna iyo nidaamkeenna aan dunida kusoo biirinay innaguna aynu ku dhaqanno ummadeennana aynu ku badbaadino burburka iyo dhibaatada iyo nidaam la-aantana aynu kaga baxno qayb ayaad ka tahay barnaamijka sidii aynu ummadeenna garaadkeeda usoo dhisi lahayn intaynu ku kulmi doona qaybta 13aad waa anigu cabdiraxmaan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh